waxa ku sheegi doonaa degniin adigu afci doonto degniintaas waxay tahay dad farabadan ama aan yar farabadan oo waxa jira airdrop iska soo dhigay ka furtay hal taleefan saddex ciwaan ama afar ciwaan ka furtay ama afar telegram ka furtay kuwaas oo rajaynaya in mustaqbalka ay helaan lacag farabadan ugu lacag farabadan maraysanay sidii god ayaa isku siirudaysa hadii aad akhrisateen telegramka twitterka waxyaabi ay soo dhigeen lacagti la dhigi jirayeen dadka badan 179,000 qof ayaa akoonadooda laga xiray sababta lagu xirnaa waxay tahay hal akoon ama hal wallet oo toon ah ayay waxay ku xirteen shan akoon ayaa lagu xiray haddii sidoo kale waxaan ku sheegaa hadii saaxiibkaaga ee toonkaaga uu xiran yahay akoonkiisa sidoo kale ku saameynaysa hadii akoon taabis waba isticmaalaysid oo saaxiibkaana taabis waba isticmaalaayo mid kale taabis waba isticmaalaayo laakiin saddexdiina ma ku xirteen hal toon ayay ku xiran tahay saameyn ku yeelanay maxaal dhigi jiray multiple tabs waa ama multiple accounts oo airdrop ah hal account oo toon ah ama hal account oo KYC oo maxaal dhigi jiray oo web3 ah lagu ma xiri karo oo waa laga xiraa account-kaaga hadda ugaw saddexdiin in laga xiro ahalis ugu jirtaan sidoo kale hadii aad hal taleefan aad ka isticmaalaysaa laba telegram oo laakiin laba lambar kala suubsan balse laba account kala xiran way ku saameynaysaa sidoo kale IP address ka taleefanka hal IP address oo akhrana marka halkii IP address ah waxa ku isticmaashay laba account oo airdrop ama tusaale bloom ah laba waxa ku isticmaashay labadii xab bloom waa hal IP address laakiin waxa ku xirtay laba toon af ku xirtay adiga laakiin waxa isticmaalaysa hal IP address isticmaalaysa way ku saameeyeen halkii taleefan ka isticmaal hal IP address iyo hal toon ka isticmaal waxa caadi ah in Mr. Kobat taabis waab bloom iyo nuucyas kala duwan inaa hal toon ku xiratid waa caadi sababto toonka qofka hal toon oo yeela karaa hal IP address oo yeela karaa laakiin hal IP hal IP address laba toon lagu xiri karo laba IP address hal toon lagu xiri karo marka waa inaad fahantaa meesha la iska gidigaayo sidoo kale bloom ayaa waxay ku soo ninka aas ama co-founder-ka shirkadda bloom ayaa wuxuu video soo dhigay twitter-ka ama x-ka wuxuu dhahay dadka isticmaala robotyada robotka ma aha anaga aan gadan lacag ka bixina ma aha robots waxa waa dad ay tiishan ah ama coders ah waxay sameysteen robot u garaac waan code ay qorteen sidoo kale qaar robot waxay sameysteen u garaac shaashada dad xaqaan ku xirtay waxaan diidaa waxaas waalida la diyaar robotka sababtoo in bin aadamka hareerkiisa waa la yaqaan inta uu garaac karo waa la fahmi karaa dadka calculation waa mathematical ay algorithm la isticmaalayaa hadii marka bin aadamka qof intuu garaac karo waa la fahmi karaa bin aadamka hal maalin minimum garaac karo maalin minimum shaqo la aqso ku hayso maalin minimum garaac kartid sababtoo ah airdrop isfar badan ay guri ka galo ama kaaga jiro ama israati kartaa hadda marka digniinta wax kusoo koobay waxay tahay iska ilaali inaa hal taleefan ku isticmaashid laba telegram oo botahana isticmaash oo waliba hal toona ku xirtid haddaba hadda isticmaal gaarsiisa leedahay iska dhaaf hadii laba taleefan ku isticmaalaysid qof kale si hadii meel kale ka marayso toon kale qof kale u fur hadii walaalkaaga akoonkiisa maxaa taab swaabkan oo toonkaaga ku xiran ka fur toon kale gunaha samaysto waana maasantihiin.